saddex maalin oo socday tababarkan ayay dhalinyarada ka qayb galayay waxay ka faa'iideen hanaanka ugu wanaagsan ee loo curin karo sheekooyin tolmoon oo xiiso gelin kara akhristaha taasi oo u sahleysa dhalinyarada inay horumariyaan halabuurkooda qoraalka sida uu sheegay professor Mustafa Cabdullaahi Firuus oo ka mid ah mas'uuliyiinta Akadeemiga Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA tababar xirfadeedka qoraal curinta tolmoon oo ay soo qaban qaabisay qabaneysay Akadeemiga Goboleedka Af Soomaaliga dufcadan saddexaad oo ay ka qayb galeen dhalinyarada ee naadiyada kala duwan naadiga xamar xarunta ifiye naadiga maskaxshiil iyo xubno kaleba waxay noo soo bilowday maalintii isniinta ee darraad ahayd maanta arbacana waan soo gabagabeynayna sida ka muuqata magaca tababarka waa tababar xirfadeed waxaynu ka hadlaynayna waa qoraal curinta toolmoon xirfad marka la sheegana waa hawsha la qabanayo iyo aqoonta la qaadanayo hawsha la qabanaya mar walba badan ka qaybgalayaasha u badnaa dhalinyaro ayaa u arkay tababarkan fursad weyn oo xirfadooda ay ku horumarin karaan Raja Cabdullaahi Salaad oo xogeyaha ka ah naadiga akhristayaasha xamar ayaana u sheegtay madaxda AGA inay kordhiyaan tababarada noocan ah kala akadeemiyada AGA waxaan ka codsan lahayn in ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay u sameeyaan tababar sidan oo kale si loogu dhiirigeliyo baahda qalinleyda iyo dhalinyarada ku kala jirta naadiyada ka wada dhisan magaalada Muqdisho gudoomiyaha akadeemiga goboleedka af Soomaaliga ee AGA professor maxamed daahir afrax ayaa tilmaamay in tababaradan oo ah kuwa bilow ah ay korriin doonaan yaani waxaan u balan qaadaynaa baajay iyo inta kale oo maartay muxuu aha u baahan oo ooman oo dareemaysa maartay muxuu aha faa'iidada uu leeyahay tababaradan oo kale ay u leeyihiin waxaan u balan qaadaynaa inaan wadi doono haddii Alla idinba wixii ku xigana iyo waqtiga ay tahay waxaan dib leedahay kaga soo sheegi doono kan hordhac buu iska ahaa marka aqoon kale oo hoose oo loo shidaa daadegi doona haddii Alla idinba ku xigi doonta Muxiidiin Macalin Cabdulla Warbaahinta Qaranka Muqdisho.